maxamed markaas sigiisaa de durbaan kala qaatay kaankii markaa sigaar uu eegaya markaa horaba ninkani wuxuu uga jeeda markaba hees wax loo fasiray in la leeyahay cadaalad iyo xaqiiqad ee xilta halkaas waa kan cabdiqays in xadraw baa uga jawaabay adduunyo aakhiri xaqiiqad ee xilta arraxmaan buu sameeyey oo ruwaayadaha ku jirin aakhiri cabdo way aasan tahay iilkay jirta aakhiri cabdo anba toolanta ururkiya laxaa awrkay cirtay ku xidhan tahay dadku iyo ku aadayn hadhex gelin umuuraha isha xidha afkana dhowr arag maqal warkana ood iska socowlo iska noolo saldhigyadaha isku geer garaacay tiina maxamed baa qaaday isagaaba haa isagaa ninkana codka ka qaada kan ka qaada marka uu dadka gaadhsiiyen waxa la dhaha yaale heesta cabdiqays baa leh calaamad su-aal baa saaran yaale tan kale hadraawi baa leh isna calaamad su-aal baa saaran marka maxamed wuxuu noqday dee dadkan dareenadooda ninka kor u qaada codkooda ee iyaguna waxay doonayaan ay ku gudbistaan isagana la dareena nimanka markaa waxaan odhan karaa saddexda dareenkooda uu ismideynayay heesahooduna dadka ka qayliyeen bay noqdeen markaa maxamed marka wuxuu noqday dee codbaahiye khatara saxaafad madax bannaan aad baa markaa loogu ciilcunsay cabdi baa markaa tegay jabuuti buu tegay cabdi markii la waayay hadraawi iyo maxamed baa soo hadhay moogta cabdiqays markaa ma aamusina dee jabuuti buu kasoo heesaya weli jirku mudub wuxuu leeyahay in soo jir wanaagga de halkaa ka haya jeeniga kusoo qaada ama ooda soo jabi dhaxaan bala hujumay mee marka u tagay maxamed buu qaadi doonaa laakiin isagaa marka hore cabdiqays heesaha qaada oo la xameeyo qaada jabuuti bay rawaadi tagtay heesihii buu baadhay hadraawiyo wuxuu kala baxay saxarla marka horena hadraawi waa kan uga soo jawaabay aakhiro saxarla wuuhi ninka soo socdo joog waan soo socdaa kuwuhi wa hadraawi wuuhi cabdiqaysanaytu heesti wuuhi ninka soo socdo joog waxaad soo sidan celi anu waan salfudude isna wuxuu lahaa ninkaa soo waan soo socdaa kuwuhi waxna waan sidaa laba dheh saxarlay ha fududaan samir yeelo weliga markaasuu leeyay wax markii la sugi jiray adduunyadii ka socoto waa sabankii beenta u cadlaysiiyey runuway salguuray soornatii agtaadiya sacabkaaga taalla sidba ugu wanaagsan sifaheedu wuxuu yahay sirway jirtaa kowdhe samalama haya laba dhe waan soo ninka soo socda joog waxaad soo sidana celi anugu waan salfudaday tiina maxamed baa qaaday tiina isla maxamed mooge ayaa qaaday maxamedna markaa jabuuti buu tagay cabdiqays jabuuti buu markaa intuu kaysoo yimid baa la xidhay cabdiqays waa la xidhay markaa hargeysa xaggaas markaa cabdiqays si saxa waxaanan u hubin ma tawradaas soo qabatay mise intuu soo noqday baa lasoo xidhay saasaanan u hubin laakiin maxamed mooge waa tegey saddex todobaad dhammaadkiisii tawradaa isaga soo xidhay isaga jabuuti waa laga soo laalaadiyey hargeysa lagu soo xidhay madaarka laga soo dejiyey madaarka markii la keenay diyaarad yaroo helicoptera lagu soo qaaday madaarka la keenay markii madaarka la keenay waa safiye mooge sida ka horeysa safiya loo yimid wax lay walaalkaa waa xidhan saldhigii dhexe hargeysa lagu xidhay way ugu tagtay markaa sheekadiisu kulli buga waa ku qoran tahay markii ay la kulantay walaal waa magaaladiidin baa la yara keenay maxaa isku soo dhibtay maxaan qabaa iyo wiila kaftamayey bay tiri waxba kama muuqan ba dhib iyo wax saas dee nin magaaladiisi ka yara baxayn baan ahay magaaladiisi lagu soo celiyey saas uuuhi bay tiri markaa bal walaal waa yahay caw iyo waxbaan kuu keenaya way tagtay caw iyo waxbay usoo qaaday cashi iyo wax saasa waaba loo diiday marka waxa la yihi xilliga waxba looma geynayo ee subaxa u kaalay subaxii bay u sheegtay allah u naxariistay mooga liibaan oo aabihiiya welibana markaa waa yara hooyadii baa xanuusanaysay markaas yara xanuusanaysay iyadana waa loo sheegay reerkii habeenkii bay yimaadeen waxa lagu yihi subaxaad arkaysaan subaxaad arkaysaan markii lagu yihi waa yahay salaadii subax bay yimaadeen xilli hore ayay yimaadeen iyagoo yaacay reerkii o dhan shu xalay baa lasoo qaaday waxa lagu yihi xalay baa la qaaday oo muqdishoa la geeyey marka meelahan baa lagu xidhay saldhigyada dhulkan saasaa lagu soo qaaday maxamed habeen buu hargeysa aanu welibana dhammaysan buu joogay halkan baa la keenay dhowr iyo labaatan cisho marka xidhnaa safiya ka daba timid safiya wuu jeclaa maxamed allah unaxrisa safiya mooga walaashii oon halkana ka salaamayo sida marar badan iga shekeysa uu jeclaa markaa way u timid kinsi bay walaal ahaayeen sidoo kale markaa safiya timid welibana safi waxaan rajeynaya markaa inay ubad carur baa bay lahayd markaa inay iska umul baa ahayd adugu carur iyo waxbay ka tagtay yaryar welibana aad u yaryar bay ka tagtay way u timid way soo booqatay ninkii markaa haysan jiray ina salabaan dafle ayay kala hadashay hawshiisa jaamac yare allah u naxariistay
بأوتكتي عبد الله يقولوا لي فلي الله ها سيد إيش هكتوا أوتكتي أمريكا سيد جديد هيستي واحد أوتكتي كان معيار إلى هون حس سيد إيش هكتوا حتى تدا در حاجة محققة قبلنا أحمد مقابر كهلك شو يقول الكية أحمد في سوق حسي يقول الكنا واحد تكين كان معيار وركب أوت المامد الحكومة حضان عنو يمكن هورش إذا لقلو أنا جي وأبدأ على السؤال اللي صار يا واحد يجي سوون إذا تلمامي صار يساس سمعي مركاين سلمان دفوت تلمامي هل كان وح أنت يبربر الحين بوش شيء وهو تكتي وحكور دني كان يوا وكعنديد بكور مركا نكاي سيسيديد ما أدري واحد واحد سوى كعنديد وح كلام معها إن ده غرد دوم سنمي وحول سكوي ده دينش مركا سوى كعنديد بالقوة ده مركا ده وينو كتشوك سوى رواية عدد سكوي وح وراه صار ما يستي أو مرة قارن مشاركة لقيت وشيء معلني ما دي وحساسة وصار ما يستي هالشي سادو حيو جذبتي الله ونحرستي محمد سياد بره أو مدحويني تلقاها والله جري محمد موجي مدحويني بقول لك رومي وحدوني ويدي ده سوينا أنا واحد ربي ودين أو نطلع كنا واحد ربي شو كهين بقوش هاي كليين ويهاي ده فنان هسا ده درينا ده كل دوينا ده كنا كهسا كتبنا حكمة على كياني هذا والله فص والله عفي ده عفيس دوري كويلة تنعشو حنا مركا مركا هرجي سلكو درنا والله بيلا بتنعشو بس كنا قرن شا مركا واحد لوع والله عفي لكن واحد لوع عفي عفيس أنا عفيس هين معناها قلكم بلقى سارون قل وينو بلقردي وحنو قد شيء ده معناها واحد لوع ده تشيلك كصبح لكن مقالة كم بيحكرت مقالة حمر أما مقدش كم بيحكرت مد الله بصنع مدلله بسنا ها مركا اسن وحو ديده انو او هيسو كعانكا iyo hawshaas oo halkaas uu ka kabyadiidsay fanaaniinta Soomaaliyeed dhanina marka waa wada tawr iyo de waa wada waabari iyo wada halkan oo inta badan de afka ama laga soo horjeedey bay laakiin de waa dad wada mushahar iyo biil qaato oo adigu u duwan gashan oo sidaas oo nidaamka leh isugu marka nidaamka kuma jiro واني كل جية سجية كمان كيسة بيسويه الشدة. لبس سنة على جوري كمان بحسيد مجالة سيد بقى يمر كأكله ما تحوشي مجالة دي لبس سنو تشوقي محمد عشان يتضاعتن يليح يتضاعت عفر يتضاعت كده بيا غادي يسي شيء يتضاعتك يليح يتضاعتك. أنت هالسنة وأنت هو بنادى رواد عشرة عدالة وميلة بدن كي رواد كلا قوني أفكار اللي تركي ده وميلة كي. آخر كي. سوى عشرة عدالة رواد داعي ولان أيها الكل حدود كينيا يعني لا لا نحبو كتلابي سومالي لا لا نحبو كتلابي وبحصة دمرك وهو يعني شو تصوتي لحزات لحزات قدمات كيسي سبع سبع بعدين تعرض عند قالك بيسقوا بح كدبنا قبل الكل شوقي كينيا وسيس عاد مرك وحال السودان يدو كاس ومركن قاده هسي عربي دها عمر رزوه عمر القرع ها يمركم محمد الكابلي 17 سنة ومحمد الوردي محمد الكابلي يو ها رقص هي سهودة مركو قاضي يو كدي بناء هل كان مركو تجي مدو تشوي محمد مركا وح وحها وحيسو هيس كستو قاضة أما وح كفل كستو صمي كعنديد باتي بلا الله لكن هي سيسو حين هي سه درينكا درينكا اسوي دارني أهله een de wax laga tabanayo aan la cadeyn kari leek wax kamid ah hooshaykada kaaga soo booday heesi xilliga qaaday inta magaalada joogay doqono jacayl waa kamid ah Abdul Karim de waanu fakaday oo ka talow halkii aad iyo labadii sanad xabsiga haydan dhameysay laakiin de gudaha inta joogay laftigiisu guux badan ba jiray saadu wax rabowday aad iyo haa